السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته كلنا تابعون نجيس ديال ميل كستات شوكتان كسر وهذا برنامج كغيره هيد عاد قرن كهريري وهرجيس أو تطبعت كي بهالمرات كده جيس تاني ده عاد قرن برنامج كنا نجيس ديال واحد كم على دون تان قدمك أي كمدي هين عياري هندا مسلم كا وطيرو موتية دقيمة هالجو هي دول كفلسطين يوري ومجانا ده غزة محمد صالح يانا جود بيو هبين كي حاله هافرين كيرلا ودير الدنيا مسلم كا يوري با فلسطين سلوك ربتها جي هين الدنيا مسلم كا جارها ودن كفلسطين قدم داسية قدم بكرة كمدي هين نيمار جونيور وداو على البلاد كم غنان دونا قرام دا كديب كلن كيا يكوح دي سلعي أرتي ودن كا أوروغواي كوب كزرب ربك كوب كأدون كا قدم داسية قدم بكرة وحيز بدن يادك استيركم على دون تان برنامج كريت كوكو دشنو أنكو هرين حد جرين مثلا محمد صالح يا مقال غير الله أو صوت دبي وحوك كا هذا حزوق يهود كهيس فلسطينيين تا كره حال عرورتي لقول يا عزبتال كيا لما جرد قصة ويكون انت كودوات كون قف او بدن عروري دمر وزير عافيمات كفلسطين ايا شيغين و يرانا فر كون او قف يهود كدشي دقيمه هي كو هيزه قزه لبد تدباد يغو دمي اذا مركا اي ترين تا كبدن اي كو دعوامين هلكه اسرائيل اي دينعيده شيغتي ان حماس اي كدشي كو دواد 1300 او تيره كبدن اي كدعوامين مرغد يغو وينيد دقيمه يهود كو هيزه قزه وحاي دعاده هبن هوري واي غنتال كو غلان اسبيتال كو يالا قزه dadka ku dhintay ay gaariyay 700 qof xidiga garabka weerarka uga ciyaara xulka qaranka Masar iyo kooxda Liverpool ee Mohamed Salah ayaa muqaal uu soo duubay baraha bulshada galiyay waxa uu ugu baaqay madaxda adduunyada in gurmad degdeg ah loo fidiyo maatada Falastiin waxa ay xasuuq lagu hayo sidoo kale lagu qasbay yahuuda inay joojiyaan duqeymaha ay ku hayaan shacabkaas muqaal laga arkay sida uu Mohamed Salah uga qireysan yahay falka fooshuxun ayaa waxa uu ku yiri dhamaan nafaha binaadamku way karaameysan yihiin waxaana waajib ah in la ilaaliyo waxa ay u baahanahay inay joojino tan qoysas ayaa la kala geeyay waxa hadda muuqda in oo iska cad in ay waajib tahay in loo ogolaado in si degdeg ah loo gaarsiiyo gargaar binaadnimo magaalada Gaza dadku waxay ku jiraan xaalad gaar ah ayuu Maxamed Salah wulidigistiil waxaanu ku jirnaa ciyaartoyada muslimka ee taageerada oo muujinaya Falastiin xidiga reer Faransiis ee Karim Benzema ayaa lagu eedeeyay inuu xulil la leeyahay kooxaha gacis oo mar hore ay adduunyadu ku dartay liiska gacisida kuwaas oo la sheegay inuu u dhawaanayay sanadihii ugu dambeeyay sida ay sheegtay dawladda wadanka Faransiiska wasiirka arrimaha gudaha wadanka Faransiiska oo lagu magacaabo Gerard Darane ayaa la wareysiiyay wasiiniga telefishinka Z News waxa uu sheegay in weeraryahankii hore ee Real Madrid haddana uu ciyaaray kooxda horyaalka Saudi ka dhistan ee Al-Ittihad inuu xuriir la leeyahay kooxda Al-Ikhwaar Al-Muslimiin ee waddanka Masar ee la mamnuucay isla markaana lagu daray liiska gacsada wasiirka ayaa wareysiga ku yiri Masdar Karim Benzema waxa uu xuriir qoto dheer la leeyahay sida uu dhamaanteen u ognahay kooxda Ikhwaar Al-Muslimiin Karim Benzema wali kama aanu jawaabin intaas culus ee ka soo yeedhay wasiirka arrimaha gudaha ee Faransiiska hase yeeshee waxa la filayaa in sida ugu dhaqsiyaha badan loo arintan uga hadlo sababtoo ah waxa lagu yaqaanaa inuu aanu ka gaabin waxyaabo halidka ku ah diinta Islaamka eedeyntan ayaa la rumaysan yahay in isalka ku hayso xasuuq ay yahuud ku hayso muslimiinta ee Falastiin oo Karim Benzema saacad uga soo horjeestay isla markaana ku eedeeyay yahuuda naxariistare iyo xamaqnimo ay kula kacayso shacabka maatida ah ee aan waxba galabsan ay duqeynayso day ay duqeynta una abiyelin waxa hore aflagaadooyin u geystay Karim Benzema golhayay hore Real Madrid iyo xulka yahuud ee Dota Oute oo caayay Benzema iyo hooyadii dhashay intaba isagoo kaliya ta ka gubtay in xidiga muslimka ay u la safday shacabka maatida ee Falastiin ee la xasuuqay
xulka qaranka England ayaa u soo baxay tartanka qaramada Yurub ee loo yaqaan Euro 2024 ee sanadka dambe lagu qabanayo waddanka Germany kadib markii ay gool weyn oo 3-1 ka gaareen Talyaaniga oo ay ku garaaceen garoonka Wembley Stadium ee magaalada London. England ayaa waxa ay ka soo argoosatay Talyaaniga oo finalkii Euro 2024 ka qaaday garoonka Wembley, waxaana laba kamid ah goolashaasi dhaliyay Harry Kane oo noqday ciyaartoy gaabi ugu goolinta badnaa xulka qaranka Ingiriiska. Waxa uu Ingiriiska ku bilaabay liiska dalalka oo uu soo gudbay Euro 2024 wadamada Belgium, France, Spain, Portugal, Turkey, Scotland, Australia iyo waliba dalka marti gelinaya Germany oo isagu sii fadhiistay hoygiisa isagoo aan sleep galin. Talyaaniga oo jarka si laadlaada ayaa gool la hormaray daqiiqadii 19aad ee bilowga ciyaarta, waxaana hoggaanka u dhiibay Zamaco oo dhameystiray kubad dhinaca midig uu ka keenay Diarra Lorenzo. Hase yeeshee goolkaasi ma noqon mid sii waara. Harry Kane ayaa rinkoore uu taariikhda ku galay uu ku berbereeyay ka hor intaan waqtiga nasashada looga bixin, isagoo gool u beddelay rinkoore lagu galay Jude Bellingham khadka dhexe ee waddanka Ingiriiska oo sii wata tamashleyntiisa ku haya khadka dhexe iyo waliba gool dhalinta xilli ciyaareedkan. Kubaddu khadka dhexe ka soo jiiday Jude Bellingham oo soo farsameeyay dhow difaac ayaa waxa u dhiibay Marcus Rashford isaguna ka soo galay dhinaca midig, waxaana uu ku hubsaday shabaga ka hor intaanu Harry Kane keenin goolka saddexaad ee ciyaarta, waxaana guushu 3-1 ku raacday xulka qaranka England. Ingiriiska ayaa hogaaminaya hormada gruubka Z waxaana ay haystaan 16 dhibcood iyagoo 16 gool nadiif ah haysta, halka Ukraine oo labaad ku jirta ay 17 dhibcood, waxaana labadani xulba u harsan min hal ciyaar oo kaliya hase yeeshee Talyaaniga oo 10 dhibcood leh oo saddexaad ku jira ayaa waxa uu baaqi ah laba ciyaarood oo midkood uu dheeli doono Ukraine, halka kalena uu la ciyaari doono Nodar Macedonia. Waxaana u baahan yihiin inay badiyaan inay ka badiyaan Ukraine isla markaana ay guul ama barbarre midkood ka helaan Nodar Macedonia, waana natiijada kaliya ee ku soo bixi karayaan. Dhinaca kale, Ukraine ayaa waxa ay 3-1 kaga adkaatay Malta oo iyadu marti ahaayeen, waxaana taasi u keentay inay 3 dhibcood ka horreeyaan Talyaaniga oo ah xulka koobkani ee difaacanaya. ugu dambeyntiina maalqabeenka reer gadar ee sheekh Jaazim bin Hamid Al Thani ayaa ka tanaasulay iibka kooxda horyaalka Premier League ee Manchester United, waxaana ku wargeliyay inuu joojiyay wada hadalada iyo damiicii kaga jiray naadigaas kadib markii ay qoyska Mareykanka ee reer Galatasaray iska leh naadigan ay shuruudo badan hordhigeen. Manchester United oo markii ugu horreysay suuqa la dhigay November 2022 ayaa waxaa soo dalbaday dhowr maalqabeen oo ugu dambeyntii isugu soo hareen ganacsada sheekh Jaazim bin Hamid Al Thani oo adeer u ah amiirka gadar iyo bilyaneerka Britishka ee James Ratcliffe. Sheikh Jaazim bin Hamid Al Thani ayaa 12 bilood ee ugu dambeeyay ka shaqeynayay sidii uu gacanta ugu dhigi lahaa kooxdan oo uu iibsan lahaa, hase yeeshee maanta ayuu soo dhamaaday damacood. Wariyaha ciyaaraha SBN ee Robin Dawson oo xogtan helay oo go'aanka Sheikh Jaazim bin Hamid Al Thani ayaa qoraal ku daabacay bartiisa Twitterka, waxaanu ku yiri Sheikh Jaazim iyo shirkadda gadar waxay iskaga bixeen iibka kooxda Manchester United. Sheikh Jaazim iyo xulafadiisa oo si rasmi ah ugama hadlayaan arrintan, laakiin waxay ku wargeliyeen qoyska reer Galatasaray inay ka bixeen qorshaha iibka. Si kastaba ha ahaatee, qoyska reer Galatasaray waxa ay ku xuleen iibka Manchester United lacag gaaraysa 6 bilyan oo ginni, taasi oo la rumaysan yahay Sheikh Jaazim uu codsaday inay transfer ka sameeyaan ka hor intaanu gaarin go'aankooda. dhegeystayaashaas waxaa ku dhan barnaamijkeena ciyaaraha idaacadda qaranka ee Radio Hargeysa oo todobaadkiiba hal mar aad ka dhegeystaan idaacadda qaranka. Barnaamijkeena waxaad la socotay aniga Mustafa Cabdullaah, dhinaca farsamada waa Saad Axmed Caydiid. Barnaamijkan mid dambe ayaa ku kulmi doona, waxaad ka tagaynaa saas iyo nabad gelyo.